madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa la tilmaamay in muddooyinkii la soo dhaafay uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxtooyada ee koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kula kulmay deeq bixiyaasha magaalooyin ee qayb ka tahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, islamarkaana uu kala hadlay sidii ay u garab istaagi lahaayeen maamulka uu majraha u hayo ee koonfur galbeed Soomaaliya.